الرحيم وسلام يا نبان شعب غير سومالي لان وعك ورغبتين انا خميتي صوم رئيس وغا سانغو كور قالو هير كان نلاش اي معيشة نوتك الشعب كا قال هانا دبت وكوها ايو سعر برر مركا ما انت هذا الكيكو حكو كوبين يهو كلية سعر برر سومالي لان ما أنت وحكيت شيء ظروفه بقاله أو هذا وعدك شغلان بحسن أي في شيء لن يرديني ويا الكي هو يوينكي ما هي ستاندر يلعب في ماض يمد كلا تونا تيو أي شيء هاي أي سعر برر بان ون حريص تكفوكي مالك الشعبية كسي كرنية intii xukuumadii kala dambeeyay ee xisbiga kulmiye hayeen talada dalka waxa qiimaha shilinka Soomaaliland hoos u dhacay in ku dhow 400 konton waxa ay andaraa in xukuumada madaxweyne Muuse Biixi ay laf of daran habowday xal u helidii arrimaha dhaqaalaha iyo gaar ahaan sicir bararka muddadii xilka hayay madaxweynuhu sicir bararkii uu sii kordhay ha joogto in wax laga qabto waxaad ka warqabtaan guddi madaxweynuhu u saaray xal u raadinta sicir bararka laakiin xukuumadii meel qaldan ayay ka doontay waxaana cadaatay in guddigaasi ku fashilmay xil u helidda sicir bararka madaxweyne Muuse Biixi wuxuu madaxweyne u yahay shacabiga Soomaaliland oo dhan tiradiisu inta yar lagu qiyaasay 3 milyan iyo badh oo ku jira duruufo adag oo dhaqaale oo la il daran nolol adag su'aashu waxa weeye madaxweynuhu shacabiga ku jira duruufta qallafsan ma dareemayaa mise ka warqaba haddii uu ka warqabo ma dareemayaa se u suurto gashay inuu kororsado miisaaniyadda madaxtooyada sanadkan 900% 900% iyo 900 weliba ayaa la kordhiyey miisaaniyadda madaxtooyada waxaa arrintaasi lagu kordhiyey miisaaniyadda madaxtooyada in wax lagaga qabto oo lagula tacaalo sicir bararka maalin kasta walaalayaal waxaan la kulmaa oo la wadaagaa sheekooyin qaar ka mid ah shacabiga reer Soomaaliland oo la daalaa dhacaya duruufaha dhaqaale ee sicir bararku saameeyay. Waxaan Khamiistii 26-kii bishii 4-aad soo maray qaybo ka mid ah magaalada Hargeysa si aad ka warqabtaan ee aad kala socoteen qalabka warbaahinta. Dadkii aan wareystay waxaa ka mid ahaa hooyo Aamina Axmed Cige oo 54 jir ah oo haysata 8 caruur ah oo degan xaafadda 150-ka odaygeeduna ay askari jooga aagga bari difaaciisa hore. Waxay hooyadaasi ii sheegtay inay mushaar u qaataan lacag ka yar 850,000 oo shilinka Soomaaliland ah. Lacagtan oo 2 sano ka hor u dhigmaysay $120 maantana u dhiganta $80. Waxay ii sheegtay inay ku jirto guri kale ah, laga sugayo lacag mulcaamadeed, mid caafimaad, lana tacaalayso dhammaan noloshii kala duwanayd ee qoyska. Hooyadani waxay ku nooshahay warwar, waxaanay la wadaagtaa 400,000 oo hooyo oo reer Soomaaliland ah. Waxaan baaqday dukaan raashinka tafaariiqda iibiya oo ku yaal xaafadda Axmed Dhagax. Wuxuu ii sheegay in sicir bararku aad u saameeyay nolosha dadka. Wuxuu igu yiri sicir bararka waxa sii kordhiyey oo sii xumeeyey in dhowaan xukuumaddu 40% ay ku dartay cashuurta raashinka iyo badeecadaha, taasoo ganacsatada inay dul saareen masaakiinta shacabiga ah. Wuxuu ii sheegay in 10 qof wax ka iibsan jiray maanta, 7 ka midi markay asaarta eegaan iyo qiimaha ku kordhay ay ka noqdaan
oo saddex quli ay awoodaan inay wax ka iibsadaan. Dukaanlahani wuxuu ii sheegay in haba yaraatee go'aamadii guddiga madaxweynuhu u saaray xal u helidda sicir bararka aanay waxba ka tarin ee sicir bararkii uu kor u sii kacay. Wuxuu kaloo ii sheegay inaanay wax saabayn haba yaraatee yeelan joojintii la joojiyey isticmaalkooda saadka iyo dahabka oo aan iyaguna la xaqiijiyey inaanay wax raada la lahayn ama saameyna ku lahayn sicir bararka. Waxaan booqday suuqa weyn ee sarifka, waxaan ka bedeshay $100, waxaa laygu bedelay $1,040,000. Waxaad ka warqabtaan Baanka Dhexe Somaliland inuu subax kasta soo saaro reydka sarifka, hase yeeshee way kala duwan yihiin tii laygu sarifay iyo ta baanku soo saaro. Waxaan weydiiyey guddoomiyeyaha sariflayaasha, waan in maxaa ugu dhaqmi weydeen reydka uu soo saaro Baanka Dhexe. Wuxuu yidhi weli waa tijaabo. Taasi waxayna tusaysaa inaan weli aanu hirgelin reydka uu soo saaro Baanka Dhexe. Taasina ay u baahan tahay in si dhaba loo eego reydka dhabta ee hirgeli kara haddii la ka dhigo. Mid ka mid ah sariflayaasha wuxuu ii sheegay in xilligii cusub marka uu kaco shilinku ama doolarku uu Baanka Dhexe marna doolar u keeni jiray sariflayaasha, marna shilin badan soo deyn jiray oo xakameyn jiray. Hase yeeshee intii dowladaha kulmi yimaadeen arrintaasi marna may suurtoobin. Mid ka mid ah sariflayaasha wuxuu ii sheegay in shilinku hoos u dhici lahaa haddii aanay xukuumaddu ku darin taariifada 40% raashinka iyo badeecadaha kale. Sariflayaashu waxay ii sheegeen markaan ka wareystay sababta uu degi leeyahay sicir bararku iyo shilinku mid labaduba, waxay ii sheegeen inaanay weli dhaqan gelin in lagu bixiyo shilinka Somaliland kirooyinka, iskuullada, dhakhaatiirta, laydhka iyo xitaa qaybo ka mid ah cashuurta xukuumadda. Waxaan booqday suuqa hilibka iyo qudaarta. Qiimaha hilibka waxa uu marayaa qiimo in yaroo fara ku tirisi ay awooddo inay iibsato hilib maanta. Waxay ii sheegeen in kiiloogu marayo 40,000 oo shilin ama ka badan. Sababta markaan weydiiyey waxay ii sheegeen in North Garden maanta marayo 1,000,000 ka badan, neefka geeliina 10,000,000 ka badan. Mid ka mid ah dukaamada iibiya basasha iyo baradhada iyo wax lamid ah oo gabadhi haysatay waxay ii sheegtay inay doolar ku soo iibsato dhammaan alaabtaas, basasha iyo baradhada, kuna iibiso shilin Somaliland marka dambena laga rabo inay doolar ku soo iibsato. Waxay ii sheegtay inay khasaarto item kasta ama shay kasta 1,000 shilin oo Somaliland isku beddelka lacagta awgeed. Aan isdultaago sicir bararka marka laga yimaado inuu taabtay nolosha qof kasta oo reer Somaliland ah, wuxuu gaar u sii taabtay inta tamarta yar ay ugu horeeyaan ciidamada qaranka, booliiska, macallimiinta, murugmaalka, ganacsatada yaryar iyo dadka caadiga ah iyo reer baadiyaha. Waxaa ayaan darra ah in madaxweyne Muuse gacmaha ka laabtay oo aad booddo inuu ka rajo dhigay inuu wax ka qaban karo sicir bararka. Guddidii uu magacaabay maynan adag. Waxaan xukuumadda u soo jeedinaynaa in haddii ay talooyinkii ay halka u arkeen waxba ka bedeli waayeen sicir bararka, aanay madaxa ciidda gashan ee ay la yimaadaan tallaabooyin cusub oo mashkiladan wax lagaga qabanayo. Xalinta sicir bararku wuxuu u baahan yahay qorshe aqoon saldhig looga dhigay. Lamana gaadhi karo xal haddii aan marka hore si qoto dheer loo fahmin sababaha sicir bararka dhaliya. Waxaan halkan ku soo bandhigaynaa qaar ka mid ah sababaha sicir bararka. Mushkiladda koowaad waa sarif bararka. Waxaa saldhigu ah oo qof kasta fahmaya waa dhibaato ka taagan lacagta suuqa soo gasha ee la yiraahdo supply afka qalaad iyo lacagta suuqa u baahan yahay oo aan isu miisaanayn. Walaalayaal, waxay istaagay ishii ugu muhiimsanayd
ee lacagta adag inaga soo gali jirtay oo ahayd xoolaha. Waxa qirqir ku jirta lacagtii qurba jooga soo diri jiray oo xawaaladihii culays weyn ayaa dunidu saartay maanta. Xukuumadaha kulmayna weligood arrintaa kama hadal. Waxa taa adkaatay in dadka lacag adag lagu soo celiyo qofka badeecada dibadda u dhoofiya maadaama ay adag tahay meeshii uu soo marin lahaa. Iyadoo ay yar tahay doolarkii ina soo gelayay ayaa baahidii loo qabay doolarkana ay kordhay. Maxaa kordhiyey? Waxaa ka mid ah xitaa sida raflayaasha ii sheegeen DB World. DB World waxay adeega ku qaadataa Somaliland Shillings, habeenkiina waxay ku bedelataa doolar. Sidoo kale qaadka oo dadka inta badan cunto isna waxaa lagu iibiyaa Somaliland Shilling, habeenkiina waxaa lagu bedelaa doolar lacag ka badan 200,000 qaarna nus milyan baa ku qiyaasan habeenkii. Labadaasoo qurma ka soo qaadanaya waxay ahayd in xukuumaddu labada ganacsiyaasha qaadka iyo DB World sida la sheegayo midna account kuma leh banka dowladda. Marka waxay ahayd in xukuumaddu ku dhiirigeliso in lacagta Somaliland ay dhigtaan oo ay adeegsadaan banka ama xisaaba ka furtaan banka. Waxa kaloo caado noqotay in lacag layska soo daabaco tiyo aan siyaasad loo raacin sanadka miisaaniyadeedka, xitaa waxaa ku jirta lacag badan oo lasoo daabacayo, taasaanu ka digeyno cawaaqib xumada dhaqaale ee ka iman karta. Waxaa cad in xukuumadii kala dambeeyey ku fashilmeen wax ka qabashada sicir bararka, waxaana sabab u ahaa ma jiro bangi dhexe oo siyaasadda lacagta fahamsan, waxaana curyaamiyey xukuumadii kulmiye ee kala dambeeyey oo awooddiisii meel kale u leexiyey. Ma jiro sharci lacageed monetary law iyo siyaasad lacageed oo qeexan oo lagu maamulo lacagta dalkeena. Xukuumadda kulmiye ma oga dhaqdhaqaaqa lacageed ee suuqa, sida lacagta soo gasha, ka baxda, ama ta suuqu u baahan yahay. Musuqmaasuq baahay ee xukuumaddu kulmiye wuxuu sababay u noqday in mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadihii kulmiye ay lacag badan oo doolar ah dalka ka saaraan. Gaarhiga wuxuu yidhi nin daaweel leeyahay dembi uu bad leeyahay xalka doon la leeyahay isagay u daranto in la daaro ma ogola deebaaqda milal kale. Gabay kale uu baasho gabay ayay yidhi oo si ceebar ku taabsanaa uu iga maqan yahay mararka dambe soo qaadan doona haddii la ka dhigo. Si xal loogu helo sicir bararka loona kobciyo dhaqaalaha dalka, waa xukuumadda kulmiye u soo jeedinaynaa inay samayso siyaasado cadcad oo gundhig u noqda wax ka qabashada mushkiladaha dhaqaalaha, kuwaasay ugu muhiimsan yihiin. Kow, siyaasadda maamulka lacagta monetary policy ay la timaado xukuumadda. Laba, siyaasadda dhaqaalaha iyo miisaaniyadda fiscal policy. Siyaasadda daahfurnaanta maamulka lacagta public financial management. Sanad ka hor xukuumadii kulmiye waxay noo sheegeen inaynu ka mid noqonay, iyadoo aanay sharci ahayn oo la sharciyeynin, xulafada dowladda Sacuudiga. Suuqeena ugu weyn waxaa Sacuudiga. Inaynu xulafada ka mid noqonay xitaa waxay noo jari weyday in xoolaheennina ilo furo, iyadoo sanad ka hor ay ahayd. Haddana maalintii dhaweyd madaxweyne Muuse markuu tegay Imaaraadka wuxuu yidhi xoolihii waa la furayaa. Xoolo la furay miyaa maqasheen? Waxaan leenahay dii haddana waxbay noo jarin xulafadu maxaynu ugu jiraynaa? Xukuumadda waxaa ku waajiba
haddii dee rumowi weyday xulafanimadiina waxay noo jarto in xoolaha nool oo ahaa kaynoo keena lacagta adaga ugu badan dalka ay xal loo raadiyo oo suuqyo kale loo raadiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baa u mahadsantihiin.